الكسود ولا على السيد ميديا خد لنا هديه نقول عصوب تاع شمس كراسه رقم بيلك فروع داو وركي وبد بيي شيخ شريف شيخ احمد او حنين يقب الشكل كل ما في الا صومالي اسلام مركزنا قرش حلس اهلو دقي كد مركي مركي اللي قاعد دور شو صار صار تسيد وكل سياسيين توقع عن سنة لا لا ما يمدح وين فرماجي خير أي واحد لود ياري قرشات هلس وهذا وهو الرجاء مدح وين الشيخ شريف شيخ أحمد ورلو كل سون يا يا هلا يشور به أنت على سيد ميدي يا شيء يا إن مجال ده مخدش لا ود يارينا يو عيدا حق له الله ربو إن أمني السوقان دور شو صار صار تسلم مركزنا في الصومالي أي مامليسو ciidamada dawladda Soomaaliya ayaa waxa ay yihiin kuwa dalal badan tababaro ku soo qaatay isla markaana ay dawladda diyaarinaysaa hindise ay kaga hortagi doonto qabqablayaasha siyaasadeed ee sida weyn ugu soo horjeeda sida madaxweynayaashii hore balse ciidanka ay dawladda dhex diyaarinayso ee qarkood hadda Muqdisho joogan ayaa la rabaa in lagu caburiyo sida la leeyahay siyaasiyiinta xildoonka u ah ee doorashada soo socota 2020 ilaa 2021 ee horaanta sanadka soo socda شيخ شريف شيخ أحمد أيام معارك الدولة دو إيق مذين إنو يهي كان أترتما يدور الشدا أيالو بذين يا إنو لكل مو إنو لكل مو عليس آدو بلار إنس لما ركاسينا في اللصومة عليا يقر شاد عليس أي دكتي دعوذا كالوحي إيقونا ديار ويهين معارك وايه أو أي مليشيات هبايسان قدها مخدشة سي أي أغهر تغان أود لغو تجابيو لنك الدولة دانا كاغا يمادا سيدا مركاسين أي معارض كنفت قودة أود ديار كروبين سيدا إسكاغا هر ليحي لهايين حدير عليس أدك أوكاغا يمادا لنك إيا فرماجي إيا قيري ما عدا مرحلة تغال قوركا أي سيدا لغو قد بدونا مدح دويدا صوماليا أيانا لغو إيدي إني كليجي ستالس نمو أما كليجي تالي نمو أي تماحسن تهي مدو كرور سينا أي ربطو بالسة تاس آن لغا يلي دونين أيا ليري تيك سبا آتي معارد كا أيا أيغا ندفاع علوسكو جوريس لما ركاسينا نيادة كوها يا وحوا لبا أوكا سور توبي كرا فيلا صوماليا تيك سبا آتي حال نيك لغو مغا عابو شيخ شريف شيخ أحمد أيا فيلا صوماليا لنبر كووه إني حانيا حتى قابطو شركي كسور دماذي مالين تيقا ميستي مغالة أنكرا إي عاصمة دا تركيغا أيا كوح كردح أوري في اللصومة عليا حل الشريف شيخ أحمد لغو طفاي إنو ترتمو سفر ماجا وهور إستاغو سولا بشار حكم كا إي لبكون يكو إلا باتن كا سلمار كاسينا كا غهور يمادو لولان عدك سيكر سبهاتي قوي حاسي ويحي كسو بحديب أيا كتاون دون تعالي سيدة ميديا دوق مغالة أو لماني ياشا إسقورسان أيا أغو باقي إن أي جي تلالان إسلامار كاسينا dad badan ay aad u soo dhaweeyeen dadna ay la yaabeen duq magaalada burca ee gobolka togdheer ayaa ugu baaqay lamaanayaasha ku nool magaaladaasi inay doonayaan in ay isguursadaan in marka hore geed ku talaalaan mid ka mid ah wadooyinka dhexmara magaalada burco maxamed yuusuf muraad ayaa sheegay in maamul ahaan uu soo jeedinayo dhalinyarada burco gaar ahaan lamaanayaasha isguursanaya inay geed ku talaalaan magaalada waxa uu ballan qaaday in maamulkiisa geedaha la talaalo uu waraabin doono isla markaasina uu barbaarin doono lamaare kasta oo ismeherseda oo reer tog dheer ah waa inuu geed ka beeraa jidka dheer ee waxaa lidhi titanic iyo jidka xagga garowe ee ku kaca saddex arrimoodba waad ka arki doontaan mid weynaane nasiibkaaga bal sida geedkaas oo u baxo waa arki doontaa heetan labaadne ilaahi agtiisa xasanaad ayaad ka heli doontaa midda saddexaadna bilicda gobolka ayaad ka qayb qaadanaysaa ayuu yiri duqa burco isla markaasina dad badan aad u soo dhaweeyeen lamaanayaasha doonaya inay isguursadaan ee ku nool magaalada burca ayaa la ogeyn sida ay u fulin doonaan codsiga ugu soo jeediya duqa magaalada burca ee ku aadan in ay geed magaalada ku beeraan isla markaasina waxa uu leeyahay duqani saddex shay ayaad helaysaa oo tan ugu horeysa ay tahay ajir inaad heshid talabaadna ay tahay inaad ka qayb qaadatay bilicda magaaladaasi dhinaca kale abwaan caan ah oo qaylo dhaan kaga keenay oo ka keenay dhul uu leeyahay oo imaaraadka lagu iibinayo ayaa layidhi ama laga iibinayo abwaan axmed saleebaan bidi oo ka mid ah abwaanada soomaaliyeed kuwooda ugu caansan ayaa qaylo dhaan ka keenay dhul dad shacab ahi leeyihiin oo ku yaala dowleedka hargeysa oo la doonayo in laga iibiyo dad ka soo jeedo imaaraadka iyo kuweyt abwaanka ayaa sheegay in dad dalaaliin ahi ay doonayaa in dhul reerkiisu leeyahay iyo dhulal kalaba ay ka iibiyaan imaaraadka iyo kuweyt waxa uuna digniin u diray dadka ku howlan qorshahaasi dhulka la doonayo in laga qaado dadkii lahaa ayaa layidhi waxaa layidhi beertayda waa sharci waa sharci ah oo ka dhiman ma jiraan wax walba waan haystaa deegaanka raagayna
waanu nahay wuxuu yidhi dastuurkana way ku taalaa deegaan raagay lama riixi karo, runtiina lagama qaadi karo, ayuu yidhi. Annaga dowladdu nama haysato, laakiinse niman doonaya inay ka iibiyaan Imaaraadka iyo Kuweyt oo ay u dhisaan daaro gaagaaban ayaa soo wada, ayuu yidhi. Mashaariic ay leeyihiin dadka rayidka ah ha laga iibsado halka oo madaarka ha laga fogeeyo, haddana annaga nooma yimaadaan, ayuu yidhi, naguma soo dhacaan, ayuu yidhi Abwaan Bide. Abwaan Axmed Saleemaan Bide ayaa caddeeyey in sida muuqata aan dhulkooda loo dhaafi doonin, waxa uuna tilmaamay in saddex arrin ee midkood uu noqon doonto haddii uu hirgelo qorshahani lagu doonaya in dhulkooda looga qaado. Waxaase dhici doonta, uu yidhi, sharci ayaanu leenahay, waa nalaga qaadi ama waa naloo deyn ama waa nalagala iibsan, saddexda mid ayay noqon oo weliba nala dhaafi maayo Ramadaanta, ayuu yidhi Abwaanka. Maamulka Soomaalilana ayaa doonaya in dhulka ku yaala duleedka Hargeysa ka iibiyaan dad ka soo jeeda waddamo shisheeye, gaar ahaan waddamada Carabta oo xiriirka dhow kala dhexeeyo sida Imaaraadka Carabta, si dhulkaasi loogu sameeyo mashaariic aad u waaweyn. Si kastaba ahaatee, dowladda weli maysan ka hadlin hadalka ka soo yeeray Abwaankaasi, islamarkaasina waxaa macquul ah inay halkaasi jawaab siiso. Dhinaca kale, guri ku yaala Muqdisho oo muddo 30 sano ah xoog loogu haystay oo maanta lagu wareejiyey dadkii lahaa, maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta ku guuleystay in muwaadin Soomaaliyeed ku wareejiyeen guri uu lahaa oo ku yaala magaalada Muqdisho oo muddo 30 sano ah xoog loogu haystay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa maanta gurigiisa oo ku yaala waaxda Jabuuti ee degmada Kaaraan ku wareejiyey Maxamed Shariif Cumar oo 30 sano si sharci darro ah loogu haysto gurigiisa. Gurigan maanta la wareejiyey ee sida sharci darrada ah loogu deganaay ayaa waxaa ka muuqday dayac xooggan, inkastoo dadkii muddadaasi fog deganaay ay ogolaadeen in si nabad gelyo ah ay ku wareejiyaan. Guryo badan oo ku yaala magaalada Muqdisho oo dadkii lahaa xoog loogu haystay ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay maamulka gobolka Banaadir ku guuleysteen inay dib ugu celiyaan dadkii lahaa. Si kastaba ahaatee, ma aha markii ugu horreysay Cumar Finish oo guri wareejiyo, islamarkaasina waxaa jirtay guryo kale oo sidaan oo kale u wareejiyey. Halkaan naga daawanaysa waa Calan Sida Media, fadlan la joog subscribe saar Calan Sida Media oo daawo wararkii ugu dambeeyey. Thank you.